waxa xukuumadda madaxweyne axmed siile ayaa iska casilay ku dhowaad 15 mas-uul oo ka tirsanaa xubnihii ugu miqaamka cuslaa dowladda. Wasiirada shaaciye ilaa hadda iscasilaadooda ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirkii wasaaradda madaxtooyada mudane xirse cali xaaji xasan oo muddo 5 sannadood ahaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada ahna gacan yarhi gaarka ahaa ee madaxweynaha, wasiirkii arrimaha dabadda maxamed biixi yuunis una sharxan jagada madaxweynaha ee xisbiga kulmiye, wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshada doctor cabdi aw daahir cali, wasiirkii cadaaladda xuseen axmed caydiid, wasiirkii howlaha guud cabdirasaaq khaliif axmed, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada cabdiwaaxid cabdilqaadir cabdiraxmaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibdejinta nimco xuseen qowdhan, wasiir ku-xigeenkii deegaanka iyo horumarinta reer miyiga axmed maxamed nuur, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda howlaha guud cali cabdi saayir, agaasimihii wasaaradda warshadaha mawliid waris cabdilaahi, iyo afhayeenkii madaxtooyada jamhuuriyadda soomaaliland axmed salaabaan dhuxul. Iscasilaadan ayaa daba socota khilaaf xoogan oo ka dhex aloosan xisbiga muxaafidka ee kulmiye kadib markii sida la sheegay madaxweyne axmed siile iyo kulan ale kula yeeshay qasriga madaxtooyada xubno ka tirsan golaha wasiirada, sida uu sheegay inuu xisbiga koota ugu xidhay musharaxxamiidiisa guddoomiyaha xisbigaasi muuse biixi cabdi. alxamdulilahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaam calaa rasuulilah. Waxaan idinku yeedhnay runtii kolleyba aniga wasiirku waanu iswareysanay, waxaan isweydiinaynay runtii madaxweyne ay u sharaxnaa musharax madaxweyne, aniguna runtii waan la shaqaynayay. Marka waxaan ku qancay runtii inaan xilkii ka tago wasiirnimo marka maanta laga bilaabo oo ay tahay 26 bishu, waxa weeye waxaan iska casilay xilkii wasiirnimo, waxaana insha allahu tacaala u geyn doonaa madaxweynaha qoraalkayga. Waan ku aad baan ugu faraxsanay waqtiga dheer aan qarankayga usoo shaqeeyey. Waan ku mahadinayaa madaxweynaha oo xilka ii magacaabay. 5 sano si sharaf iyo karaamil aan wada shaqaynay, saaxiibtinimo iyo ehelnimo la wada shaqaynay. aad iyo aadna waan runtii ugu mahadinayaa. waxaan ku kalsoonahay in insha allahu tacaala dowladduna shaqayn doonto qarankuna jiri doono, aniga iyo saaxiibadayna aanu dee waxa weeye nasiibkayaga iyo siyaasadayada insha allahu tacaala mustaqbalka eegi doono. laakiinse qofku markuu dee muddo joogo wuxuu isqiimeeyaa xaaladiisa siyaasadeed iyo shaqadiisa iyo mansabkiisaba uu qiimeeyaa. maanta waxaan ku qancay runtii in xilka tago. amaadsantii, asalaamu calaykum. bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa sayidina maxamedin wacalaa aalihi ajmaciin. sa ula socotaan waxaan ahay murashax muraashaxnimadeena weli waa taagan tahay. waxaan maanta goostay inaan shaqadii aan qaranka u hayay Soomaaliland aniga wasiir kharashiga ka risaan garayo. marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqay madaxweynaha iyo dad shacbiga reer Soomaaliland ee igu aamineen mas-uuliyadda weyn. waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin marka aniga xaaladdu u socoto iyo maanta wararka ka soo baxaya madaxtooyada aan la filayn ee madaxweynihii shareyta lahaa dhex maanahay uu ku dhawaaqay inuu dhinac jiro. waxaan goostay inaan anigu bannaanka jooga hawsheeda qabsado. marka waxaan doonayaa inaan idiin sheego inaan maanta shaqadii ka tagay ayadoo qoraalna madaxweynaha u geenay. waana mahadsantay. asalaamu calaykum. bismillaahi raxmaan raxiim. waxaan iska casilay maanta shaqadii aan u hayay xilkii aan hayay wasiirka iyo shaqada iyo arrimaha bulshada. waan iska casilay laga bilaabo maanta. wallaahi qofku waxa weeyaan waqti baa jira marka dabaan ka sii hadli doonaa. laakiin hadda mar hadday tahay waxa weeyaan waan u mahadnaqayaa madaxweynihii i magacaabay ee xilkan ii dhiibay. maantana waxaan goosaday inaan xilkii aan u hayay xukuumaddanu hayay ka madaxdi axmed maxamed maxamed siile inaan iska casilo. wallaahi qofku waxa weeyaan waqti baa jira marka dabaan ka sii hadli doonaa. laakiin hadda mar hadday tahay waxa weeyaan waan u mahadnaqayaa madaxweynihii i magacaabay ee xilkan ii dhiibay. maantana waxaan goosaday inaan xilkii aan u hayay xukuumaddanu hayay ka madaxdi axmed maxamed maxamed siile inaan iska casilo. axmed maxamed nuur baa la yirahdaa, professor axmed maxamed nuur. saacadda laga bilaabo waxaan ahaa wasiir ku-xigeenkii deegaanka. maadaama markii hore madaxweynuhu ku dhawaaqay inuu xor u yahay, xisbigu xor iyo xalaal yahay, dimuqraadiyad loogu tartamayo, maadaama laga waayay dimuqraadiyanimadii, waxaa halka maanta aan ka caddaynayaa inaan xilkaygii wasaaradda wasiir ku-xigeenka deegaanka aan iska casilay. waayo mar haddaadan xor uba ahayn, waayo xornimadu waxay ku xidhan tahay dimuqraadiyanimadu, waxa weeye inuu qofku xor u bixiyo codkiisa. laga bilaabo saacadda waxaan iska casilay xilkii aanu hayay dowladda. madaxweynuhuna aad buu ugu mahadsan yahay iyo wixii ugu soo magacaabay. marka hore ah nima xuseen qowdhan, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibdejinta, waxaan halkan ka caddaynayaa in aan la qabo qolooyinkii iga horreeyey sida ay u caddeeyeen in aanan ku qanacsanayn, maadaama ay noqotay doorashadii in cid loo xidho Soomaalilandna ay ku jirtay in ay baraktis garayso dimuqraadiyadda. waayo maalintii aan raacay xisbiga kulmiye reer kumaan raacin, laakiin waxaan ku raacay idolojiyada iyo fikirkii aan aaminsanaa anigoo ka turjumaya fikirkii aan kulmiye ku imi ayaa maantana igu jira. markaa ma jecli inaan fikirkayga siyaasiga caburiyo. waxaan halkan ka caddaynayaa in aan xilkii xukuumadda u hayay halkaa ku wareejiyey. waxaan kolley shirkan jaraa'id aan u qabtay inaan ku caddeeyo inaan laga bilaabo saacaddan aan joogno aan iska casilay
xilki wasiirnimo ee aan ka hayo wasaaradda cadaaladda aan sidaana aan runtii hawada u marinayo madaxweynihii egmaday arinta siduu isagoo markii hore igu soo egmaday idaacadda igu mariyay inaan aniguna idaacadda ugu mariyo inaanan iska casilay hawsha runtii waa ogtiino dee munaasabadaha ugu waaweyn munaasabadaha xisbiga tu ka mid ah ayaa qabsoomaysay oo ahayd shirkii golaha dhexe ee u horreeyey oo haddana ah shir golaha dhexe ka ugu mudan oo akaa laga soo saarayay musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka muddo sanad iyo laba sannadood oo dhowaaba waxaa saxaafadda dee ka wada warhaysiin ummadda soomaaliland-na ay wada ogeyd inuu xisbiga kulmiye dhexdiisa ka socday tartan maray jagada guddoomiyaha taagan tahay iyo maray jagooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka taagan tahayba waxaa runtii muddada halgankaasoo socday madaxweynaha inta badan waxa uu ahaa dhexdhexaad buu ayuu u muuqdayo markaa suurtagal ma aha iyadoo aanu intaasoo dhan taa kusoo wada shaqaynaynay inoo iyadoo intaasoo dhan aanu ku soo kala qaybsanayn talada xisbiga oo aanu dimuqraadiyad inaanu higsanno aanu doonaynay inaanu annagoo wasiira ah ugu habrano in dhinaca nalagu baqageliyo laydhaa dhinacaasaa dhisaysaan taasaanu dabeedna u dhignay xilkii wasiirnimo aanu u dhignay oo aanu u madax bannaanaanay inaanu codkayaga iyo dimuqraadiyadayada iyo maskaxdayada ku shaqayno ee aanaan ku shaqayn in ciidib nagu tutuubtay ciidaan dalka u dan ahayn inaanu ku dhisno waxaan rabaa halkan inaan maanta saxaafadda uga caddeeyo sida ay saaxiibadayba caddeeyeen in xubinnimadii golaha wasaarada ee aan ka hayay xukuumadda uu madaxda ka yahay madaxweyne axmed maxamed maxamuud siilaanyo ee ahayd wasiirka wasaaradda howlaha guud gaadiidka iyo guriyeynta inaan iska casilay marka koowaad marka labaadna xubinnimadii xisbiga kulmiye ee golaheeda dhexe iyadana sidaasi la eg marka saddexaad xubintii guddiga fulinta ee xisbiga kulmiye ee aan ku jiray iyadana inaan iska casilay hadal badan ma raba halkan inaan ka yidhaahdo laakiin keliya waxaan rabaa inaan sheego nin gabiyey oo loo jeeda caldhuux baa wuxuu yidhi rag cadaalad waaya sidii cawsha kale yaac arrintaa waxaan ku soo ururinayaa waa statement aan isleeyahay way ku filan tahay qof kasta oo garan karaya ama af soomaaliga iyo balaaqadiisa wax ka yaqaana inay wax ka tari doonto xisbigu xisbigaygii buu ahaa xisbiga aanu dhisannay buu ahaa xisbiga aanu ku shaqaynaynay buu ahaa xukuumaddan shan sannadood iyo dhowr bilood aan wasaarado badan ka soo qabtay baan wasiir ka ahaa runtii aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha xilkaas muddadii aan la shaqaynayna shakhsiyad iyo wanaag baan runtii kala kulmay laakiin waxaan dareemayaa in wax badan ay weecadeen soomaaliduna waxay tidhahdaan nin reeru weyn iyo gabadh gabdha ka umulisa midna siduu ogyahay waxuma sheego halkaa arrintaa dhaafin maayo aad iyo aad baad mahadsantid sidaad ka warqabtaan raggii iga horreeyeba sheegay waxaan go'aansaday inaan iska casilo xilkii aan ka hayay xukuumadda madaxweyne axmed maxamed siilaanyo ee ahaa wasiir ku-xigeenka shaqadii arrimaha bulshada kadib markii aanu aragnay xisbigii qaranka ee kulmiye ee xukuumiga ahaa ee lagu ballamay in tartan xoolo xalaala uu ka dhaco cid gaara loo afduubay arrinkaasaanu qaadan weynay annagoo markii hore go'aanku ahaa madaxweynaha go'aankiisii uu airbood ka sheegay ama madaarka ee ahaa xisbiga waa lagu tartamayaa anna dhex baan ahay halkaasaan hadalkaasaanu haynay laakiinse hadallo ka duwan ayaa ilaa xalay soo baxay saa daraaddeed baanu go'aansannay aniguna aan ka mid noqday raggaa faraha badan ee xukuumadda ka mid ahaa ee ka tegay xilka ka hayay aad ba u mahadsantiin waxaan halkan ka caddaynayaa inaan dadkii aan la midka ahaa een isku mowqafka ahayn inaanan ka hadhayn een la arranahay ayaan halkan ka caddaynayaa waan iska casilay xilkii aan ka hayay dowladda iyo golihii iyo xisbiga kulmiyaba wasiirnimada ayaan iska casilay xisbiga aasaasayaashii baan kamaan bixin isaga waxaan iska casilay aad hoos gelisay waxa weyaan sababtaan isaga casilay waxa weeye dadka inaan ugu horreeya ahayd anugu dadkaba inaan ugu horreeya ahayd dadkaba inaan ugu horreeyo ayay ahayd xaalad ii gaara oo ka duwan baa jirtay iminkana xaaladda ii gaarkaed waxa weeye haddiiba la yidhi bini aadan ma tihid waxaan ka mid noqonayaa saaxiibadeeda go'aanwaxaa igu yidhi guddoomiyaha xisbiga muuse biix cabdi iyo hamigii madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland uu ku aagayay qarankan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dalkeenna iyo dadkeenna oo nabadaynu maanta haysanaa arrintuna aad iyo aad bay u wanaagsan tahay waxaanan go'aansaday shakhsiyan
إن حلكاسي أن كتغو لكن وان أم هاد نقيا مدحويلها تبولد سومال الآن وإنتي وحلكن هي لبحيل أن كسوق قبتي قرنكا مدوح عاجسبي تلفزيون قرنكا كدمنا أفيين كم مدحويلها تبولد سومال الآن برنقضي لبدا حلبة مدحوينا أديات بان قم هاد نقيا أديات بان قم هاد نقيا يدوم كنا أديات بعد ما تنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن هلكن ما أنت كعدين يا إن أنا نسكعس لي أنا هو مولود ورس عبد الله يا وتيت الكيو يا هاي وقاسمها جودة وزارة دورش ده إن أنا نسكعس لي حلك يعني كهاي حكومة ده سبب توحوي حس حكومة ده حس ببي كتبي حس بقول عدالة بو كسعدي عدالة دي سبا ما أنت قد ما دو كل علي ما دام لوك على أحدي وكان دي ديسكي يدد كي ترتمي سيسما لو دي دينا وتر تمام ولا صور دح قلي ولا فرق قلي ديمقراطية دي صور سعتي حس بقو كسو عن مالي إن بدح نروح ما أنت كتشوقو هدي ما أنت اللي دي دينا وكسعدو وانو سكع سلي حكومة ما سكع سلي حس بقنا وانو كسر دح دقال الله إنه دالي كيس تكلم حمنا كسر سنقولها وسيرة ضايق قرش سنين يكون بير عن حمنا تسكع سلي حكومة ما دحوينا سيلان يو كم يضحين وسيرك وسيرة مالية دمر وسمسم عبد آذن وسيرك وحبر شطة بروفيسور فرح علمي جود ولي وسيرك ورفافين عبد الله عكوسي أيا بدل قرش عسى كتب دال وقلي قدام يا حس بيا كل مية هي مرودة ما دحوينها جمهورية الصومال الآن والله ليال إلهي بام حضر سبحانه وتعالى دل كان جمهورية الصومال الآن عرضن كيه ودل أصوم مري جوبن مديسا يمدح بناديسا تاريخ ديرو هالجنا دلكو وحوجود بين نظام كأحزاب تبضن وحنا دلك إسجاك للدنبية أفر مدحوينه ولا بدي مدحوينه وجود دنبية أي دلك كوي مادين دولة شحرة أو حلالة وحنا صيب درها ما أنت إن مدحوينها جمهورية الصومال الآن أحمد محمد محمود سيلانيو جوان كسب بحي شيء جيو دلك إنان دولة شدن بلجة قبنين أما با حزب جي كل مية إيه دولة شدو كده إلى هيد إيه أنو أهين مرشحين تيسا أنيجا ولا لك أحمد كيتاندو أكتيد توجا ولا لك محمد بيحيونس إيه هكلا با إن جوان كسب بحي مدح توي ذا لجود دين هاي ترتنكي أو حزب جي قفل وحريو أخن تاسي أو مدو todobadii bilowday ugu dambeeyay ama sanadkii ugu dambeeyay soo socotay oo maalinba meel soo joogsanaysay ayaa go'aankii ugu dambeeyay xalay madaxweynuhu ku gaaday in tartankii xisbiga ee furaa uu xiray xisbigiina murashax uu ka yahay qof kaliya oo isagu u calmaday taasoo macnaheedu yahay walaalayaal sidaan maalintii sabtida ahayd aniga iyo walaalkay Kichande iyo walaalkay Maxamed Bixiyoonis aanu ku qabanay casuumada hudheel guuleed eed ogeydeen in technico iyo la galiyay RRU hudheelkii aanu ku sameeynay qadada oo Mansoor aha oo markii dambana lagaga daba yimid guuleed hotel oo dilqi ragu ay ku baxeen oo na loo diiday inaan suxuriyada u hadalo halka maalin walba madaxweyne ku xigeenka iyo gudoomiyaha xisbigu ay qada beeleysan magaalada iyo dalka ka qabanayeen waxaad walaalayaal ogeydeen inaan anagu sabiray in technico iyo RRU-na la galiyay baad ogeydeen wixii oo dhow intay ka soo gudubtay xalay madaxweynihii qaranku si qoys buu shir ugu galay madaxtooyada markaan nahay mulashiinta xisbiga kulmaya aniga iyo walaalkay Axmed Kichande iyo walaalkay Maxamed Bixiyoonis waxaanu go'aansanay inaanu ummadda u sheegno intiina taageersanayd kalsoonaannu ku qabnay xisbigayaga haddii la tartamo inaan ka soo baxno boqolkiiba boqol waanu sheegay ummaddayda maalintan iska casilayay xilkii wasaaradda madaxweynuhu ii magacaabay waxaan arkayay ildeer ayaan ku arkayay waxa ka soo socda madaxweynaha dictatornimada soo socota iyo dalku halka uu u sii socdaan arkayay ummadayda waanu sheegay inaan xilka qabaneyn waxaanu sheegay ummadayda inaan murashax madaxweynuhu xisbiga kulmiye ka taaganahay xalay wuxuu madaxweynuhu go'aamiyay tartan dambe xisbiga inaanu ka jirin taasoo macnaheedu yahay tartan dambe oo xisaabeedna ma jiro dalka RRU iyo dabaabada lagu xukumayaa madaxweynuhu leeyahay waxaanu sheegay ummada waxaanu sheegay madaxweynaha inaanu kursiga uu ku fadhiyo dabaabad ku fuulin inaanu kursiga maanta ku fadhiyo madaxweynaha ku yahay inaanu ku iman RRU waxaanu sheegay madaxweynihiisaga ka horreeya daryeel ka ahayn inuu xilka ugu wareejiyo nabad gelya doorasho dhacday oo xol oo xalaala oo geedo hoostii inta la tagay dadka walaalayaal codna sii lahaa inuu kursiga ku yimid baan u sheegay waxaanu sheegay inaan RRU dalka lagu sii xukumi doonin laguna xukumi doonin isaguna aanu kursiga taa ku fadhin waxaan leeyahay madaxweynaha madaxweyne way ka hoostay madaxweyne way ka hoostay waana ka qaldantay waana nasiib darro dadka kula taliyeen ee suxun bay kula taliyeen xisbiga kulmiye
dadkii uu soo halgameeyay baan ka mid ahay, dadkii aasaasayaashiisa baan ka mid ahay. Ragga maanta uu doonayo madaxweynuhu inuu u xidhaana raggii xisbiga xilliyada dambe yimid bay ahaayeen. Waxaan leeyahay madaxweyne, annagu doorasho xor oo xalaala oo xisbigaa ka dhacda ayaanu doonaynaa. Hadday ka dhici weydo madaxweyne, aadna ku fadhiimaysa dabaabaadii LRU, ummaddu way ku doorartay, waxay kalsooni bay ku siisay. Kalsoonidaay ummaddu ku siisay waad lumisay, waxaad ku luminaysaa dadka maanta talada ku siinaya ee kule. Reer hebel hebel bay wataan, reer hebel hadday hebel wataan cod xisbiga ku soo saaraan. Hadday run tahay, ummaddu annagayna wadataa oo codkiina siisay oo shalay awgaya ay kugu siisay oo maanta kursiga aad ku fadhidaa. Qofka wax islahayaana ummadda cod ha ka doono dabaabaadii LRU dalka lagu xukumi maayo. Waxaan leeyahay ummaddayda u sheegaya, oo ragga walaaladeena murashaxiinta ahay aanu wadaahayn u sheegaya, annagu tartan xora oo xalaala oo xisbiga kulmiya gudihiisa ka dhaca, oo ninka xisbiga kulmiya golihiisa dhexa ka soo baxaana tartan ula gala murashaxiinta kale ayaanu rabnaa. Ma rabna dabaabaad iyo LRU laguma noqonayo madaxweyne. Ragga ninka wax islahaya ee murashax madaxweyne inuu noqdo doonayaana waa inuu wax ummadda u sheegaa wuxuu ka iibinayo, waa inuu ummadda codkeeda kasbadaa. Waxaan anigu hadalkayga kaga baxayaa, qalad baa ka dhacay xalay madaxtooyada. Qaladka xalay madaxtooyada ka dhacay xalay ugumay horeyn ugumanay dambeynay sanadkii ugu dambeeyey oo dhan qaladkaasi uu socday. Waanu arkaynay, waanu ka digaynay, waanu ka talinaynay. Koryo hoos madaxweynaha waa loola hadlay, laakiin nasiib darra madaxweynuhu in kooban ayuu hadalkoodii maqnay. Hadday shaanidii madaxweyne kaa cabsi gelisay, waxaan kuu sheegayaa wallaahi tu kale oo ka cabsi weyn baa iman doonta haddii xorriyadda iyo dimuqraadiyadda la ilaalin waayo oo dadka codkooda la ilaalin waayo. Taageerayaasheeda waxaan u sheegayaa, dadka aniga ay taageersan waxaan u sheegayaa, murashax madaxweyne ayaan ka ahay xisbiga kulmiye een aasaasayaashiisii ahaa. Axmed igama hor joogsan karo, cid kalena igama hor joogsan karto. Hankaasaan qabaa, waad mahadsantihiin. Xaqaa guulaysanaya ummaddu, cidday rabtaa guulaysanaysa. Ida shacbu yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar. Waanad mahadsantihiin. Waxaan maanta aad iyo aad uga xumahay shirkaa lagu galay madaxtooyada ee la leeyahay maxaan kuraaya madaxdii qaranka la leeyahay waxa xoog iyo maxaan kuraaya hadii ra'yigoodii la yidhaah ninkaasaa meeshii loo xidhaya doorashadii xortahayd ee xalaashahayd ee lagu gelilaa kulmiye in la yidhaah maanta waxaa loo xidhayaa maxaan kurahayey musharax qura. Runtii anigoo ka mid a musharaxiintii maxaan kuraaya xusbiga kulmiye arrinkaasi waa arrin aad iyo aad u xanuun leh. Waa mid maxaan ku dhahay aanan filay weeye. Axmed madaxweynuhu waxaa si dimuqraadi ayaa lagu doortay, si dimuqraadi ah inuu maxaan ku dhahay ugaga dego oo haddii la bedeli kalaayay xilka u wareejo oo haddii la bedeli kalaayay ciddii kale imanaysaana ay sidaa noqoto ayaa runtii filayay. Waxa weeye habeen dhoweyd maalin dhoweyto ayaan annagoo laba musharaxa u tagnay, waxa uu naga ballan qaaday inuu dhex ka yahay arrinkaa ayuu naga ballan qaaday inuu arrinkaa dhex ka yahay maxaan ku dhahay musharaxnimada xusbiga kulmiye inuu dhex ka yahay inuu balqaaday. Waxaan maanta maqlayaa in wasiiro jilibkiisa ah inuu u yeedhay oo uu yidhi maxaan ku dhahay ninkaas ayaa dhisaya arrinkaasi. Waa arrin aad iyo aad xanuun igu leh, arrin aan ka filayey baaha madaxweynaha iyo reerkiisa. Waa arrin dimuqraadiyaddii in kufsi ku aweeye. Waxaan leeyahay taageerayaashay u sheegayaa in arrinkaas iyo dalka dadka maanta jecel dalka dhex jecel ka hayso maalmihii ugu xumaa ayuu dalku maanta marayaa. Waxaynu u baahannahay inaynu u gurmanno dalkii maanta. Waxaa laga yaabaa axmed iyo qoyskiisu inay isleeyihiin nin baa dhisaysaan, laakiin dalkay maanta duminayaan. Waa in laga qabto, waa khatar bay ku tahay, waa daldumis weeye. Haddii la bedelka maaha dad dhisid maaha, waa in arrimo waa in si dimuqraadiya loo doorto. Ninka maxaa ku dhahay dadku ay doonayaan ayaa maanta meesha laga dooranaya. Maaha madaxweynihii birita maaha, wax badan baa u harsan. Yaan la khaldamin, yaan dalka yaan la burburin xusbiga, yaan xusbigu guuldaraysan. Waxa weeye haddii maanta jujuub iyo haddii labadka leeyahay uu ku yimaado musharaxa, waa musharax ninka maanta imanaya. Waxaan leeyahay musharaxaasi maaha madaxweynihii dalka maaha. Ha laga fiirsado si jujuuba yaan maxaan kuraha lagu gelin inuu rumoobayo oo dalkii oo kala qaybsan dalkii oo maxaan kuraha dilbaday. Maanta waan ka xumahay waxa halka ka dhacay. Intaasoo wasiir ayaa halkan iscasishay. Waxay iska casileen waxa weeye cadaalad darrada maanta jirta. Golihii baarlamaankana waanu isugu yeedhaynaa, shir degdega ayaa la gelayaa, waa laga arrinsanayaa waxa dalka maanta ka dhacaya. Dalkii iyo taageerayaashaydina waxaan leeyahay
dubaya inuu isugu noqonayna ma fahantay shucuurtayada iyo dareenkayga hadii labada ka waab muujinayna sida ilaa saaka arkiseen ama dhaqdhaqaaqa la socoteen waxa abuurmay jawi wuxoogaa adag oo ilaahay ka bareyno inuu inoo sahlo oo aanu nabadgelyadeenna iyo qaranimada iyo dowladnimada Soomaaliland saameyn ku yeelanin jawigaasi wuxuu ka dhashay khilaaf qabashada shirweynaha oo murashaxiinta ku tartamaysa iyo maxaan idhaahdaa inta taageeraysa kala taageeraysa iyo xukuumadda dhexdeedii oo maadaama ay golaha dhexe xisbiga ka wada mid yihiin uu saameyn ku yeeshay way arkaysaano wasiirada iscasilay way dhacday waxaanu ka shaqaynaynaa inuu dalka nabadgelyadiisu ay sugnaato waxaanu ka shaqaynaynaa inay dowladnimadu inoo dhisnaato shirka golaha dhexe ee kulmiye iyo kulmiyeba waxa ka weyn Soomaaliland waxaanaynu nahay dal waxaanu nahay qaran waynu u baahannahay mar ka mid cadhoodo mid nabadda ilaaliyana inaynu helo waynu u baahannahay inaynu dhammaanteen isku dayno inaynu sulaxa iyo nabadda ka shaqayno waxaanu doonaynaa inaanu ku soo dabaalo jawiga jawi caadi ah oo uu ku noqdo nin waliba wuxuu tirsanayo waxa deeqa oo lagu kala bixi doonaa cadaalad waxaan anigu idiin sheegayaa oo keliya saacaddan imika waxaanu ka shaqaynaynaa inaanu dalkeenna saameyn ku yeelanin oo aynaan noqonin kuwa ay dowladnimadii ka dunto inaynu nabadda ka shaqayno ayaynu doonaynaa oo aynu war waxaan ku dhihinaynu nabadda ka shaqaynaa waxaan leedahay dhexdhexaadin baan ku jiraayo wasiirada iscasiliya xukuumaddan u kala dab qaaday waxaan doonaynaa inay dowladnimada Soomaaliland jirto dadkuna cadaaladda ay tabanayaan ay helaan marka maadaama